hooyada ilmaheeda laga qaado xaalad caafimaad oo noocee ay ku keeni karaysa. Horta caafimaadka marka la qeexiyo waxaa lagu qeexaa qofku inuu physical iyo mental iyo spiritualba uu caafimaad qabo. Sidoo kale hooyadu marka ilmaheeda laga qaado, ilmahan hooyada laga qaado waa qayb kamida jirkeeda. Marka ilmihii laga qaado hooyada, qayb kamida haday noqoto physical ahaan iyo qayb kamida maskaxdeedii iyo qayb kamida allahuma salli ala maxamed ruuxdeedii ayuu ilmahaasi saameyn ku yeelanayaa. Saameynta ugu weyn ee hooyada ilmaha laga qaaday uu ku yeelanayo waxaa kamid ah marka si psychologicala loo eegayo ama cilmiga nafeed marka la eegayo, ha ugu badnaato ta ruuxdiye in hooyadaasi ay ku timaado dhibaatooyin ruuxiyana, sidoo kale inay oo acute stress la dhaahdo, waxyaalaha stresska ahaa isku buuqa acute-ka weliba acute stress wax la dhaahdo. Iyo sidoo kale waxa kale oo hooyadu ay muxuu ahaye ay la kaliyoobaysaa xanuunada waaweyn ee la dhaha chronical medical condition la dhaahdo, oo xanuunada aadka u waaweyn ayuu ku sababi karaya, sida inay hooyadii heart disease yeelato, wadna xanuun yeelato, inay macaan yeelato, inay yeelato lamsala hypertension oo kale. Marka kuwaasi waxay iman karayaan marka acute stresskan baa sababaya oo acute inay xanuunada qaado. Hooyadu markuu stress fara badan ku furmo waxaa laga yaabaa inay hurdada ku yaraato, waxaa laga yaabaa alaamsala ala maxamed inuu depression fara badan u yimaado, waxaa laga yaabaa inay cuntadii ay cunaysay ay dheeli tirnaan weydo, waxaa laga yaabaa inay hooyadii ay yeelato wax la dhahdo yani nafteedii ay ilowdaba, kabacdina ay sabab u noqoto haddii ilmahaasu in badan kasii maqnaado in ay hooyadii depression waxyaalaha kale xanuuno kale waaweyn ay la dabaqdo nafteedii ay ku timaado. Ninkiyo u arkay gabadhii inay gabadhii ilmihii bridge ka dhiganaysa ay usoo marto, isagoo ka baxsanaya mas-uuliyaddiisii aabanimo ee la saaray oo ahayd inuu ilmaha nafaqadiisii wixii soo dhan bixiyo, gabadhii uu arkay inay kala dhammaadeen, saan ku sheegay ciyaalkana ay waddo ku dhayso una waxba siinin, gabadhii mooda inay ganacsi ka bilowday oo lacaga extra kaga gurayso, waayo markaan guriga la wada joogo uu ogyahay wax walba de halkay maraan. Haa, marka waxaan odhan karayaa wallaahi badanka ragu ka yimaada, laakiin way jirtaa soo kale dee dumar badan oo muxuu ahaa iyaguba ku xaasida ragga inay ilmihii tusaan amba ilmihii la kulansiiyaan halkaana aabihii ubadkiisii aada ugu xiiso, waa dhici karta laakiin raggay u badan tahay. Ikraanay, inta badan bulshadeenna Soomaaliyeed ma ku baraarugsan tahay dhibta ay keeni karo xanuunadaasi ay hooyadu ka qaadayso marka ilmaheedii laga fogeeyo? Baraarugooda intee uu leegyahay? wallaahi horta waxaan u malaynayaa shaksiyan markaan aan yaga cabiray fikraddayda aan wax soo yara dheegtay, horta innaga xoog noogma badnaa waan isleeyahay waxyaalahan soomaalidu caruurtan hooyadu laga qaaday ilmaheeda, laakiin wadamada kale wadamada de qurbaha ay xoog ugu badan yihiin soomaalida joogtay meelahaas, laakiin innaga wax xoog noogu badan dayacaada ilmaha in ilmihii la dayaco, marka taas wuu isku yara xirmi karayaano waxaad moodaa inay soo yara gelayaan baad moodaa. Marka soomaalideena marka la eegayo yacni dhibaatada ay ku keeni karo ilmaha oo hooyada laga fogeeya waa dhibaatooyin fara badan bu ku keeni karaya ilmaha laftirkiisa dhibaato ku keeni karaya. Dhibaatooyinku ilmuhu ku keeni karaya waxaa kamid a in ilmihii drop out uu noqdo oo waxbarashadiiba uu ka seeqdaba, waxaa kaloo ku keeni karaya ilmihii inuu dee la jaanqaadi kari waayo caruurtii la jiilka ahayd muxuu ahayay ay soo wada kaceen, waxaa kaloo ku keeni karaya in hooyada laftirkeeda ay noqoto inay daroogada bilowdo yani daroogadii waxyaalahee bilowdo maxaa ku kalifaya, laakiin daroogada bilowdo waxaa ku kalifaya depressionkan faraha badan ee isku ilowsinaysa xanuun baabiye ka dhiganaysa iminkana waad ogtahay farmasiyadeena waxaa inta badan sida dukaanka kale loo isticmaalaa, yani qofku kiniinku dooniyo iska soo iibsanayaa, dawadu dooniyo iska soo iibsanayaa, isagaaba isku dhaktaraba warfeedi saaxiibadeed ba ka qaansa warqada shalay la soo qoro markaasa koonaysa maalkaas oo ka xanuunsay haa iyo dhibaan mulan soo qaadanay waa kasoo qaadanaysa. Marka halka waxaa ka banaan gaab weyn oo yani ah yani bulshadii in la ilaaliyo muxuu haye bulshada laftirkeedii dee la ilaaliyo muxuu haye lagu daba jiro dhibaatooyinkii ku ka iman lahaa qoyska. Marka sidee baa hooyadaasi caafimaadkeeda loo badbaadin karaa? Horta walaal, marka koowaad intaan caafimaadkeeda hooyada la badbaadin waxaa fiican in hooyada dhibtan wixii keenay la wareysto wareysi fara badan la qaato, maadaama qofku imika dad waxaa jira yacni dhibta aan cidna la wadaagin oo iyaguun isku haysta yacni iyagoo uun aanay dhaafin dhibtaasi, taasi waxay sababaysaa in ay qofkii ku sababto deganaansho la-aan, inuu yacni uu qofkii uu iscanaanasho badan uu qofkii isagoo laftirkiisa naftiisii uu canaanasho fara badan isku sameeyo, warwar fara badan
وحاسدان si looga wada shaafiyo qofkii wa ka waa horta in qofkii la dhageystaa meelinta la soo fariisiyo wixii uu haystay oo dhan ha isaga la wareystaa ka badin wareysigaas wuxuu qofku kala soo dhaxbaxay qofkii wareysanayay in xaaladeedii caafimaad uu solution u keeni karo solution ku keeni karo waxa kamida inuu si physical ah gabadha wixii helay ama qof markuu deer stress ku dhaco waxyaalaha wax laga yaabo xitaa dadka qaar inay iyagu laftirkooda naftooda ay dhibaateeyaan ugu wax isku dhuftaan marka inuu si physical qofkii uu wareysto markuu wareysto qofkii physical buu ogaanayaa gabadha dhibaatada ku soo haleeshay wuxuu ogaanayaa mentally dhibaatada soo haleeshay wuxuu ogaanayaa hadana spiritual dhibaatada soo haleeshay ruuxiyan qofkan dhibaatada soo haleeshay wixii haystay taas wixii u suurta gelinaysa in caafimaadkeeda qofkaas hooyada ah laga daba tago oo dee si fahayay basida loo dawayn karay hooyada marka waxa la yahay horta qofkan bini aadamka wax dawooyin uu yahay loo qorno la khaat dhaqtar weyn uu yahay la geeyay horta kow hal dhageysto qofkan dhageysigu waa waxa uu sheegay ugu weyn ee ugu qaalisnaa ugu muhiimsanaa dawada xaaladiisa ugu qaalisnaa xaaladiisa lagu ogaan karayo soomaali hadaynu nahayna dhageysiga maba naqaanaba totally qofkan soo fariiso bal arimihiisa dhageyso waa naqaanaba oo wareyso waxaanu naqaanaa halkee ku xamsa halka halka maxaa ka helay sidaas ay ku dhacday hoob dawooyinkan soo qaado dawooyinku waxba ma taray haddaan qofkan wareysan oo wixii qalbigiisa iyo niyadiisii ku jiray aanad kala soo dhaxbixin taas waxay kuu fududaynaysaa inaad qofkan si fudud u daweysid marka waxaan leenahay horta hooyooyinka hala wareysta dhibaatooyinkan oo kaley soo haleeleen waayo waxyaalo fara badan oona cid la wadaagna oo iyagu qarsanayaan iyaga dhexdooda ku dhex jira ayaa jira waxyaalahaasoo la wadaagaan qofka wareysanayana waxay ka kala yaranaysaa culayskii stresska ahaa iyo depressionka ahaa qofkan haystay waxa yara muhiima horta qofka bini aadamka isagu meeshu uu ku gaadhgaraysan yahay ama uu u jeeda inuu fahmo iyo mas-uuliyadda saaran taas oo uu fahmaa waxay u suurta gelinaysaa inuu qof kastaaba mas-uuliyaddiisa ka soo baxo marka waxaan leeyahay qof kasta oo mas-uuliyaddan ku saaran hadha yarsanine waa mas-uuliyad lagula xisaabtamay xitaa maalinta akhre gaaduu mas-uuliyaddaada walaal garo intaan lagugu xisaabin adigu xisaabi marka waxaan leeyahay bulshaduna arrimaha qoyskuna waa halkay kasoo unkamaan aasaaskii bulshada weeyaan marka aasaaska bulshadu bulshadu waxay wanaagsanaanaysa markuu qoysku wanaagsanaado arrimihii qoyska aynu usoo jeesanoo dee dad qof kastaba dhinacuu halkuu kasoo gelayay bal awood ha iska saaro siduu u hagaajin lahaa iyo gaabkii banaanaa siduu u buuxin lahaa marka waxaa leeyahay qof kastaba kaalintiisa ha garto masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121